ami ra ko prima ani wax ta maru waayir ani kan jim soo qan qaano boo madam iyo kunoon adiga ko iyo tuma rasmi la bannaa soo do ra soo kala soo maysan all you to this guy and they love you all tan ya prosan to tan zagadat for the girl them just come tell her say come idil ahaantiin badaa wadayaal waxaan ku suganahay digada diyaaradaha ee Jomo Kenyatta qalqiyani aad u jeedaan halkaas soo yimid waxay isugu imaadeen inay soo dhaweeyaan fanaanka fanaaniintooda Marwaan Yare waxay isugu jiraan abwaani Soomaaliyeed fanaaniin mulhamistayaal wariyaal iyo sidoo kale anigoo kaamirista kama marmi channelka aad naga daawanaysaan waa liicato wax badan baad daawan doontaan la socda muqaalka dhameeso ilaa iyo inta dhamaadka ka gaari doonta aad baad mahadsantahay أنا ما بحلني مروان يا سلمان ولا أحد لا يحكي عنك أنا بدعوة لا يساوي ما هي بس حدا ميعة تقفش يا عروس أنا عم بقول لي دير رجع قرصة حاولت حاولت كنت ما أنا ما عندك قوة أنا مالي يس ماشي وفيها رفع وفيها روضنا بشرى الله عندها الفيديو soo dhaweynta ay soo dhaweysay waa in kaga maad cilnaa daraadtiisa neero umar aanay ayaa laba kamer ugu qabo liicati sheeg way ma hada soo dhaweyn kamer baan ugu qabo ugu qabo walaal oo soo dhaweynaa soo dhawaa wax ma ka arri dir ka taa soo dhawaa waa ma soo taa walaal soo dhawaa yaa tuma yaa kaar waaye ana chance ma jirin yaa ma adigi janis awaysay aniga safar aaday intii asla kulanno murtay waa ya chalkaagu walaal wiil ku casantay macnaha tay inta la jeeray soo weeyay aan fudankeena marwaan مروان سوين مروان شيناز سوين ثانك يو واتس يور نيم واتس يور نيم نايم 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 اتسو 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 مساكو يا عربي عربي اتسو اي لاف يو جابان نادرلاند جابان يا اونلي نو از ذات اي لاف تو ساك انجلش او مال بركه اوجد يو اوجد حتى waxaan soo dhaweeyay channel soo dhaweeyay Japan soo dhaweeyay ma sha Allah Japan waa motherland so good country yes good country inga soo moskay aan hada islaamina walaal haa shamaanta eh assalamu alaykum
السلام عليكم صحاب اللي عطوني سلام قالوا لي هو السلام عليكم طاقوي انا دائما نجد دي سدح لينا هنا عيال برضه جابونا دد قرونا ماشي انا وجودين لكن شو بقى قصده كستمر وانا ما خلطوا ما خلطوا كجا اسكرا له اني حلنا ولا الفينا ما تنسيني هاي انا انا هذا ما سنه ما دام اسوي لنا حقنا ان يرب سلوك كوجا Zagadat. Fidigal dem.
just come in. Can I say?